badan kun arday oo ka qalin jibinaysa jaamacadda Jokey ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa hay'ad mid ay ku qalin jibinayeen arday dhameystay kulliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Jokey, kuwaas oo maanta xafladooda qalin jibinta lagu qabtay tiyaatarka qaranka. Ardaydan ayaa ah dufcadii 9aad iyagoo ka baxay dhammaan kulliyadaha ay bixiso jaamacadda Jokey. Waxaa ka soo qayb galay dhaqaatiir, bahda waxbarashada, maamulka sare ee jaamacadda, waalidiin, xilbana ka tirsan labada gole, wasiiro culimoodiin iyo marti sharaf kale. ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Professor Cabdicasiis Caagane Cabdisamad, gudoomiyaha guud ee jaamacadda Jokey, isagoo u hambalyeeyay ardayda, sidoo kalena faahfaahiyay tirada ardayda ka baxday jaamacadda Jokey. Runtii guud ahaan waqti guud ee jaamacadda sanadkan 2023 ay soo saartay kulliyadda dufcada 9aad, guud ahaan waa 980 arday. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo. Waxaan rajaynaa ardayda inta badan dadkii meeshaan ka hadlayay waxa hawad u marinaya runtii dardaaran oo ah in ay waxa ay barteen ay maxaan ku dhahdaa dadka ugu adeegaan. Runtii waxa ugu muhiimsan oo ardayda laga rabo waxay tahay markaad qalin jibiso waxaad tegi doontaa dabcan goobo shaqaa tegi doontaa oo waxaad ka soo baxday heerkii aad arday lagu dhahay waxaad noqon doontaa qof mas-uula. Marka mas-uuliyaddaas waa in la socotaa, mas-uuliyad ka turjumaysa waxaa baratay, waa in la socotaa akhlaaq ka turjumaysa waxaa baratay. Sidoo kale waxaa hadal u badan dardaaran iyo hambalyo halkaasi ka diray martida qaybahooda kala duwan, iyaga oo jaamacadda Jokey ku ammaanay doorka culus oo ay ka qaadanayso horumarka waxbarashada dalka. Dufcadii 9aad, ardada iyo waalidiinta aan aniga ka mid ahay ee farxaddaas ku damaashaaday waxaa idin leeyahay hambalyo. Sidaa ogtihiin baa waddanka Soomaaliya horumar ayuu ka sameynayaa xagga dhaqaalaha, horumarka waxbarashada iyo amniga, taasna ayay ka mid tahay jaamacadda Jokey. Waa jaamacadda nagu dhiirigelisay inaan gudanno waajibaad ka mid ah waajibaadkeenna oo waalidnimo. Ardada annaga ugu hambalyeynaynaa inay marxaladii tacliinta sare qaybtii bilowga eed ay soo gebagabeeyeen jaamacadda. Waxaan leenahay waa bilow waxbarashadii sare ee takhasusaadka iyo tacliintii lagu kala halayay ee aada loo sii dhexgalayay waxbarashada iyo cilmi baarista. Marka isu diyaariya inaad waxbarashadiina sii wadatiin. Runtii dhallinyaro aad u qurux badan oo kalaro kala duwan qabo ayaa maanta indhahayga ka booqda oo maanta dulcaddii 9aad ka soo qalin jibisay oo u soo qalin jibiyey nooc kasta oo dalka looga baahan yahay hambalyo idin leeyahay hambalyo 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 hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa baaxadda waxbarashada, waxaan kaloo hambalyeynaa gaar ahaan ardayda maanta nasiibka u yeelatay inay qalin jibiso. Wasiir Dowladaha Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Nuure Mustaf Guudow ayaa soo xirtay iyadoona hambalyo iyo bogaadinba u dirtay dhammaan ardada. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ku qalin jibisay, waxaan ugu hambalyeynayaa guddigooda dheeraamaanta inuu miro dhalay, waxaan u hambalyeynayaa jaamacadda Jokey oo ardayda waqti badan gelisay, sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta u sabray waqti badan geliyey duco geliyey wax badan la dhafray ardaydooda. Waxaan leeyahay tacabkiini ma khasaarin. Waxaan sidoo kale hambalyo gaara u dirayaa ardaydii ka qalin jibisay maanta jaamacadda damyaha gaarka aqabay. Erayga naafo anaga aad buu noo dhibaatay wasaaradda waxbarasho ahaan, baahiyo gaar ay qabaan, laakiin caqliga naafo kama aha, hanka naafo kama aha, hamigana naafo kama aha. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.